tan iyo wixii ka dambeeyay markii dawladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in dib loo soo celiyay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhaxeeyay Kenya ayaa waxaa jiray warar la isla dhaxmarayay oo sheegayay inuu dib u soo laaban doono suuqii ganacsi ee Kenya ay ku lahayd Soomaaliya isla markaana dalka la keeni doono qaadka mirowga ah oo ay beertaan beeraleyda Kenya ganacsatada qaadka Kenya ayaa iyagu dhaqaale xoog leh ka sameyn jiray suuqyada lagu iibiyo qaadka ee Soomaaliya balse wixii ka dambeeyay markii uu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waxa dawladdu hakad gelisay qaadkii Kenya kaga iman jiray Soomaaliya warka soo baxay dawladda ayaa lagu sheegay in qaadka mirowga ah wali aan loo ogolaanin in dalka la keeno isfahamka labada dalna uu yahay mid ku eeg soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed warka soo baxay hay'adda duulista hawada Soomaaliyeed ayaa lagu beeniyay in heshiis laga gaaray in gudaha dalka Soomaaliya la keeno qaadka mirowga warka ka soo baxay hay'adda duulista raidka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyay dhammaan shirkadaha diyaaradaha dalka in keenista qaadka mirowga ay mamnuuc ka tahay dalka isla markaana aysan waxba iska bedelin siyaasadda dawladda federaalka ee ku aadan in qaadka Kenya la keeno Soomaaliya ficil sharci darro ah iyo xadgudub ka dhan ah hawada Soomaaliya ayaa loo arki doonaa baa lagu yiri warka haddii dalka la keeno qaad aan ogolaansho looga haysanin dawladda inta ogeysiin dambe dawladdu ka soo saarayso wasiir ku xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo lixdii bishan kula hadlayay warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho isla markaana shaacinayay warka ku saabsan dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya Kenya ayaa mar la hor dhigay su'aal ah saameynta uu ku yelanayo heshiiskan xanibaadda saaran qaadka Kenya ee la keeni jiray Soomaaliya ayaa sheegay in xiriirkaas la soo celiyay kaliya uu yahay mid ku eeg dhanka diblomaasiyadda kala wanaagsan dabcan hadda halkan maanta waxaan uga dhawaaqaynaa waa in cilaaqaadka diblomaasiyadda la soo celiyay waxyaabo badan oo u baahnaa laga sii wada hadlo ayaa jira oo sidaad sheegtay arrimaha ganacsigu ay ka mid yihiin arrimaha socdaalku ay ka mid yihiin arrimo badan muxuu ahaa ay ka mid yihiin oo u baahan in wadaxaajood dheeri ah laga yeesho marka waqtigooda ayay imaan doonaan munaasabadan waxay ku saabsan tahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee istaagay in la soo celiyay wixii kaleeto oo ka dambeeyana marka labada dowladood xiriirkooda diblomaasiyadeed uu bilowdo ayaa laga wada hadli doonaa dawladda Soomaaliya ayaa iyadu ku adkeysanaysa in kala ganacsiga iyo wax wada qabsiga ay ku iman karaan wada xaajood iyo gorgortan ay ka dhalato dheef wadaag u qalanta labada dal Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet